maanta waxna la weeyahay xalta golaha guudsiga oo saddex xisb qalanba u yeeray waxna naga weydiinayay raayiga iyo talada xisb walba gaalkiisa iyo waxaanu ka qabno doorashada golaha wakiilada ee xilliga ku habboonay in la qabto anagu xisbiga kulmiyaha haddaanu nahay waxaanu diidnay runtii talada iyo fikradda iyo go-aanka annagu aan xisbi ahaan qabno muddo badan aad miidiyaha ka maqlayseen ee ah doorashada golaha wakiiladu aad bay inoogu muddo dhaaftay waanay jiitantay in badanna dib baa loo dhigay sababo ay yeelatayba ama sababayba inaanay 2019 iminka aan ku jirro aanay dhaafin xilligaa lagu qabto ayaa xisbiga go-aankiisu runtu yahay xisbiga kulmiya go-aankaygu yahay taladaas ayaanu u sheegnay golaha guurtida aanu nidi xisbi ahaan go-aankayagu waxa weeye in doorashada golaha wakiilada 2019 hadda aan ku jirto dabayaaqadiisa aanay nala dhaafin taasi oo dalkeenna u dana taa oo adduunyada indhaha inagu haysaa ee arkaysa inay doorashooyinkeenu muddo badan dib u dhaceen ay aad iyo aad iyo aad inoogu waaninayaan tala inagu siinayaan doorashadaas inaanay sanadka inala dhaafin marka runtii go-aankaasoo anagu xisbi ahaan kaanu qabnay ah saddexda xisbi qaran go-aan aanu isla qaadanayna ahaa markii aanu aragnay inaan maag 2019-ka doorashadu xilligii loogu talagalay ay dhaafayso oy dib uga dhacayso inaynaan dhaafin 19-ka ee aynu ku hayno 2019-ka 2019-ka aynaynaan dhaafin aakhirkeeda marka golaha guurtida oo runtii ah golaha leh marka ay doorashadu waqtigeeda dhici weydo cidda taladeeda leh ee go-aanka dambe loo geeyo iyagu markaa muddada ay doorashadu ku la qabanayo go-aamiya iyagoo eegaya duruufaha dalku ku jiro iyo komishanku siduu wax u qaban kariyo xisbiyada taladoodaba eegaya ay go-aan qaataan waxaanu runtii u keenay taladii iyo go-aankii xisbi ahaan annagu aanu u arkaynay in dalka dantiisa ay ku jirto wanaaggiisu oo ah in doorashada muddadeeda aanay 19-ka dhaafin golaha guurtidu haddii warqadii madaxweynuhu u soo qoray oo uli ka go-aan qaata wixii aad xaqiidin ku leedihiin go-aanka xisbiga iyagu inuu yahay inaan doorashadaas 2019-ka aanay dhaafin marka runtii taasi wax naga weydiiyeen golaha guurtidu intaasaanu u sheegnay miidiyahana intaasu maanu u sheegaynaa in go-aanka xisbiga kulmiya uu yahay doorashadaasi aad bay inoogu soo jiitantay inaanay xilligaa inala dhaafin 2019-ka inagoo gacmahays haysanna aynu qabsanno oonu qabanno oo aynu ilaahay intaan la kaashanno adduunyadana mataqaana waxaynu uga baahannahay iyo waxaynagula inagala qayb qaadan karayaan aynu weydiisanno inagoo gacmahaysasana runtii doorashadaasi waqtigeeda ku qabanno 2019 guurtida markaa waxaanu ka codsannay maadaamay go-aanka ugu dambeeyey iyagu leeyihiin sharciyan inay go-aanka tixgeliyaan oy ku tixgeliyaan rabitaanka shacbigeenna rabitaanka xisaabta qaranka rabitaanka xukuumadda ay ku tixgeliyaan oo intuba odhanayo ama uu yahay inaan 19-ka doorashadaas aan aad iyo aad baad u mahadsantay cabdicasiis somaale waxaad tagtaa ilaa imanka inta la ogyahay waxaad hadalayaa in loo kordhinayo golaha wakiilada soomaaliya golihii deegaanka iyaga maxaa loo qorsheeyey golaha deegaanku waa runtii isaga laftiisu uu muddo dhaafay waa run laakiin markaad eegto hawsha golaha guurtidu sharcigeenna iyo siday ugu qoran tahay dastuurkeenna ama xeerarkeenna ugu qoran tahay oo ka duwan yahay golaha deegaanku ka duwan yahay waxaanu se qabnaa isaga laftiisa yani in si deg dega loo qabto waayo golaha laftiisuna waa golo isaguna waqtigiisu waqtigii loogu talagalay runtii dhaafay doorashooyinkuna runtii inay qabsoomaan danbay dalka iyo dadkaba u tahay oo kuraasta haddii lagu fadhiyo inuu laga kici waayo ciibtoodaa badata runtii marka in isbeddel yimaado golayaasha doorasha timaado golayaashaa joogaana golo walba isagaa jecel in golo kale oo la doortay uu beddelo runtii cabdicasiis somaale waxaa jirta duruufo fara badan baa ku xeeran doorashada iyadoon laga heshiinin saami qaybsigii iyadoon xisbiyadu heshiinin haddii aad ku soo ururisaanu 2019-ka doorashadaas ha dhacdo laakiin duruufihiina aan waxba laga qaban maxaa faa'iido ku jirta se haddaan lagaba heshiinin sideebay dhacaysaa in loo qabto inaynu 2019-ka doorashadu haynoo dhacdan idhaahdo inu ku heshiinaa heshiiska madaxiisa ah ayaa guusha ah
سيت هل لوجه شيء كوه كلنا لوجه شيء وحي ضد كو أيسي وانا يسون وجو وضح الله لنا ليش كم تديدو وهذا ويدين الله بدي يكون يشنتي ولا هم أنت شوقة وأنا جو أنكم إذا ها حلي جي دور شدي سوي قبسو ما يصير هذا الحسوس انتهين ظروفها ما أنت يلا ظروفها كأذك بيا وحن حسوسنا هاي الله بدي يقول حلي جات شوقي يقول هي قلت يقول هي وكيل هذا حلي جات شوقي بقى دور شدي 2005 كي وكيل هذا ما قبسو مي كرتي كو أسحيين 2000 مدحويني حلي جات شوقي محكمة دو بدوي دور شدي 2005 كي وكيل هذا نصدي بكون عليه دو قول الله دور تين كويمي كو أحمدي كل ميدا لو بعيا doorashadan way qabsoomaysaa ilaahay idamki wana wax kasto oo dhexdeena yaalo wala geyn jiraa haday tahay samaqaybsi haday tahay wax walba marka sa la wada fadhiisteen runtu ay tamaado in laga heshiyo marka anagu waxan qaba oo xisbi ahaan aanu qabna xalaliyo waxa ku gadaaman hawl ee doorashada ku gadaaman ba waxaynu wax ka qaban karay inuu yahay wa markay qalbigeena ka timaadeen wax ka qaban laakiin aad caasiisay xisbiga mucaaradka wadani wixii ku adkaysanay commission kala qaato in sidee marka doorashadu qabsoomi karaa وأنا أقول لك أن أنا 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 أقول لك إن السوشيال قالوا إن لا تحجلي أباهن إنه يهاي يعني ورقنا حداد أخردان شروع للدل كينا ودبو إكتان تاريخنا كوميشن ندي إنه يتعلق بالكوميشن أردم كوميشن كوستيدي سبوا كم مدح بنا يهاي إن وين السوشيال مدح بنا صلوا صحلو عدا صحوشة صلوا سلاي حلل كود كويات حلالي وحاسو دم بشروع دين كوكوين دبو إيجا هبل باسالي هبل يا سالي يحزب سالم معها خير كن محليه هوي أنا رنتي أنا وحن قبى كوميشن كقرن دورشنا وين قبتين الدنيا دا كو أمانتي ما كنا جن دورشنا وذا قليل لقى تجو الدنيا دا كو أمانتي قال إيه ده حد كي نوع ما كا حول بيل حول بيله عدو البنا حول بيله هذا عدو البنا هو شيء وهو ما ضحبنا أنت لكن درين كو كقبي حزب حزبية ذا كم دي إنه شنا ذا قرن كم دي كم ذا هو ما ضحبنا يعني هدي حسبك وطني ودور الشركة كله وعي نبدي نحسب وسيد ولا تلك واحد صوص عارفين إن وكذي دور جارهان حسب قوي عدوي مكان إنترناشونال كوميونيتي بالسلابي نواقع يا هدي دي عويدي سبحان سؤال شو هذا الحوي دور الشيء إنه حسب تيدو كله وعي سو له كتاب ها وين دوي دي سان حسبك اللي ما نتوح على دورنا يا قلوا وكيل لا دورنا ما يصدح صدح صدح دي طفي شلي ترتمي ما انت ترتمي مايا وحتى ترتمي يا قلوا وكيل او صدح دي حزبيبا مثلا قلها قلها وكيل اللي بي سديتك حمروضه قبل ولبا حق وضع الماضي ها كترتمي دون صدح دي حزبيبا صدح دي حزبيبا مركا ان دور الشق قلوا وكيل لقبته haddaan tii madaxweynaha anigu ku tartamayay baad iyay maalinteeda dhaafin aan leeyahay maxaan u leeyahay doorashada go'kalada wali iyo dowligeed ba dhicin mayna xumaan ahayd mana aqla xumaan ahayn golaha wakiiladu maanta wuxuu joogaa 13 sanadood ee ka badan 2005 kii baa la doortay 2010 kii buu ku ekaa way haddaynu mar walba ninka gudoomiyaha xisbiga ee murashaxa madaxweynuhu doorashadiisa uu ka fuuriyeelo oo taa isagu galayo uu birolatiga siiyo kuwa kalena uu yiraahdo maya xiliga doorta ama sax maaha mar khaatina ummadda ka shacabiga ka adduunyada ka marka runtii taa annagu waxaanu qabnaa saddexda xisbiba intay diyaar galoobaan inay galaan وساحظوا وي فرنتهاي وانا ترتن يعني ضد ولا لا بل هذا تاريخ دبو ايجا لابد يكون يا صدح دي مركي دور شدي مدحوينو هاي دعوي احمد سيلاي سيديتن عدبا اللي قبدي دور كوميشن كي دور شدا قبطي اي سيديتن كعود كاقا حكومي احمد سيلاي اللي قبدي لابد يكون يا شمتي دور شدي قولها وكيلها ايجا قبطي لابد حزبية معالكة يا كل مية حلقة iyaga aqlabiyadii laba markii la isku geeyso aqlabiyadii ka helay goladii xisbul xaakimkii udub markaa tii maanta doorasho madaxweyneenoo dhacday oo lagu kala calaf qaaday oo cid ku soo baxday oo qadar iyo nasiib ay tahay iyo tartankaba sideedaba marka la tartamayo doorashada macnaheedu waxa weeye waana qofna ka qosay qofna ka yani kan xisaway doorashada looma qabto inay laba madaxweyne saddex madaxweyne is aqfaristaan inuu nin kusiga ku fadhiistaan loo qabtaa marka taasi way dhacday waxba go'aan baa ka dhacay arrinta imika taallaana waa golo wakiilo golaha wakiiladana waxa dalkeenna dan u ah inay doorashadaasi qabso saddexda xisbiga saasaa dan